kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda magaalada Laascaanood waxaa khadka taleefanka ku jira Aaqil Aadan Muhammad Aadan Yusuf Muhammad Aaqil Aadan Yusuf Muhammad adeer soo dhawow bal xaaladda Laascaanood iyo hadda sida ay tahay warbixin kooban naga sii markooda horta markii hore way idin salaamayaa idinka intiina dhageysanaysa iyo inta qadkeedu kula jirto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu سلام كدب ان وحساك الله بلنصر عشيرك انت بدل السودة الدهينة يي غير لاس عارو دي سمدة يو عاقلين تا السودة الدهينة يوساك إلا شاعية واربحين يي احي تسديد يو برك إلا سغالك مقرد وان قرد سلام تمرك يا نكبة حري او انا وحبا فرديين باني مكا سوير نقصو قاديان آدي آدو العروسو تقنك حمارسن هاي laascaanood barigiisa xagga garow soo xigta marka laabiga la xagga loo sii yaa dagaalkaas ka bilaabmay waan garta horta adiga iyo kuwa kale dhageysanayba waxa idin sheegaya guul guul baridi sheegaya guul baridi sheegaya ila nimankaas waxba naga qaadin dhibaatada iyo weerarka iyagu ay lahaayeen waan gartay sida qaabka weerarku ku bilowday bal faahfaahin naga sii marka hore weerarku wuxuu ku bilaabmay nimanku waxay soo qaadeen tignikay soo qaadeen waxay ka soo bilaabeen meel yada goojcabe ay ka soo bilaabeen hotel yada Xamdi bay ku keeneen dadkii markaa magaaladii oo dhan waxay ku ekeeyeen waxa la yiraahdo tigniko suuq iyo taratasante iyo waxa laalay wixii gaarida saaraabay aad si aan naxariis lahayn iyo magaalada loogu sii daay haye dabadeedna ciidamadii joogay halkaa joogay Laascaanood gudihiisa ku jiray SCD iyo ciidamo beereedadii iyo dhammaan waa loo jirib dhigay si aan naxariis lahayn baa dagaalku sidii u dhacay haddii ilaahay waqtiga salaadda subax markii laga soo baxay iyo markii maghribku madoobaaday isku shibay u dhacaysan waaye dagaalkana iyagaa nimanku bilaabay oo si aan naxariis lahayn u bilaabay khasaaraha inta ugu badan hadda anagu aanu ka warhayno maamo iyo todoba caruur oo ay dhashay waxaa ku dhacay madfac waxaa ku dhacay qori weyn baa ku dhacay guriga ku jirtay isagu kay wada dar wixii khasaare ah oo ilaahay hadda aad haysaan ama han noqdo dhinacyadii dagaalamaya ama dadka rayidka ah maxaa ilaahay hadda xogta hadii isbitaalada ama dhaawac han noqdo ama dhimasho maxaa la hayaa khasaaruna wuu badan yahay waa la isdhex galay dagaal qoro wuu ballaaray jiid ballaaran ku ka dhacay ilaahay haddana khasaarihiisu ma koobna hadduu dhimasho yahay iyo hadduu dhaawac yahay laakiin hadda intaanu haynaa waa 72 dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan maxaa soo gaaray marka laga reebo qoyska aan maqalay oo hooyada iyo caruurteeda dadka waa la isku tiriyay lama kala socodsoocin ciidan iyo shacab lama kala socodsoocin dadkuna wuxuu u badan yahay magaalada horta markii hore aan ku sheegay waa laga dhahay majority ma garato haye dad ma garanaysaa markii xabadu dhahday xagga u yacaad oo shacaba kulli ilaa tiraba 6 qof baa naloo sheegayaa dad aanu gargaranaynaa haye marka dadka lama soo kala soocin ciidan iyo shacab lama kala soocin geerida oo baa la tirinayaa dhaawac isagu tiram ma laha lama sheegi karaa dhaawac wax sheegay labada dhaqtarba waa buuxaan manhal iyo dhaqtarka weynba waa buuxaan waaye habadu way habaysatay aad iyo aad iyo habaysatay oo way madoobaatay habeen marku madoobaaday baa habadii ay naga fuqday yaagii ay naga soo weerareen naga nooga soo dhaafin way markii horeeto ma ka warqabteen weerarkan inuu dhici karo oo maad u sii diyaar garowdeen oo ma sugeysan mise weerarku wuxuu ahaa mid kadis idin ku bilowday weerarku kadis buu ahaa laga filayn inay dadka weerarayaan sababtu waxa weeye dad sabab ay noo weeraraan meesha ma hool atilaa lagu jiray dad ay ayaysa ka tashanaya meesha joogay lagaba filayn weerar ee qaawan oo sidan oo kale inay dadka shacabka iyo maamulada ku soo qaadaan dadka ee meesha joogay reer Laascaanood ay isisiiyo isimadaba waye waxaan ogeyn toddobaadyadii la soo dhaafay in wada tashi reer SSC ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood oo garaadada cuqaasha isimada waxgaradka iyo dhalinyarada dumarba ay wada joogeen ayaha deegaanadana lagaga tashanayay
وحيابه آد كتشتين عما حكتي معلومات كي آد سوقت بساند ورباهين تلوه داكتين يو دقال كان محا اسكوب بيغي باد سليدهين بحانو بحا اسكوب بيغي نوان كرو دي مركو ربطو كي قالك وحيكو عيستين كردرها قاوان إمن كرا وحي دوري يندو كي كان آيه سكت تلين ايا إلا يخلق الكرهدان أو تقال لمان سيداسي أهيد أنتو أنقونا حتى أنو أهيد هيرلاس عانو بجمع دي إسي سي يدمانت يسي مدى إيو وحانو أمد دو شاعين إني إلا أنقو سوال الله نهي وحلو داقي ووحر أهشيس أنا لقلي وأنو أنقو آيه هاي أغفر دينا يددك إسي يقير شعب اللو فدي وحيابها أغوة وين سومالي لانات كاقا عبان ايسان ايد كدي دين ايد ليدهين مرنا اغام ميد نقون دونو اما با اغام ميد نقون اينا اما اغام ميد نهين محاكا ميدها انتي عاد اسلاق غرفايسان شركاس صحيح ودوانكا كاردوسكا كاردولاد ماها واتد قبيرة او قبيل هدية بايدن كيدة لي يحي قبيرة هو مامل سوايستي إن بدنا دتك ويعبرين يا خسارة بدنا ويوكا يشتين الدنيا دو ويارك سمات دي الليلة يا برنام بحضي مركة أنك وحاوي يوحا يعني أنك وحاك يرس مركة أنه دانا حاجة خطة شنيس وحا نقو آنسان هنا أنه وحبالو وداك كريم نمانكا ويا هاي سومالي لان وزيرك أريمها قدها يا وزيرك ورفافين تغنين رأي لاس عانود اللي بضبا وحاي شاقين إن عيدا ماضي لاس عانود كسوكنا سومالي لان لغوير راي أرين تعم حدك جواب إيسان waxaan ugu jawaabay Soomaalida waxa ku maamulaa halba geero cunto oo cabaada beembay sheegayaan adduunka beembay u sheegayaan naftooda beembay u sheegayaan anagu weerar ma aanan wadin waxaan wadnaa aya ka talin iyo tala ismadayada iyo noo fadhiyaan hadii ee baydan kale leeyahay iyo caadiriinta iyo dadka wax garadka iyo shacabka iyo waxa loo fadhiyay talo iyo aya ka talin ma aanan rabin anagu inaan weerarro sida runtu ku jirto markaan niman karo marmarsiyihii ay dadkii hore ku laayeen bay tan ka ku daarahayeen khasaarahan iyagu ku dambayn doona insha Allah waayahay marka la fiiriyo halka ay deegaanada SSC dhinac Puntland dhinacna Somaliland dhinacna Khatumo oo dhexda aha dadka qaar baa waxay isleeyeen go'aankan sidee uu u hirgeli karaa aad qaadateen odayaashii dhaqanka daatiin iyo wax garadkii deegaanadaasi bal arintaas iyada aha seebaad isleeyeen ha loo hirgeliyo saayo budlan waa qabiil Soomaaliland isaaq weeyo waa qabiil anaguna qabiil baan u nahay niman dul baahan ka leeyahay aanu nahay waliga iyo tano kale naba soo marin marka waxaan ku wataladayadu ku saleysnay hadda ismadayada iyo wax garadkayagu waxay ku saleysnaayeen madax banaani inaannu maamulada ka helo maamul noo madax banaan iyo xornimo buuro oo danahayaga aanu kaga toshanay inaannu helaan u fadhinay una fadhiyo doona haddii dagaalku uu sii socdo Soomaaliland ay ku adkaysanayso anagaad naga mid tihiin muxuu yahay qorshihiinu ila anagu waxba anagu taas wax calool dibac ma hayno anagaa dhulka iskale anagaa degan iyaga sadcaala ninkii sadcaala baa ka tagi doonaa ninkii degana uu joogi doonaa dhimashadana ilaahay baa xukumay kana bidu mayno kana bidu jirin waayahay si guud wax garadkii deegaanadaas baad ka mid tahay qorshahiina guud ee idin yaala iyo maadaama oo meeshii dagaal ka dhacay magaaladii dad rayidi ku noolaa barakac uu jiro caqabado badan ay jiraan maxaa idin qorshaysan ugu dambeyntii waxaan noo qorshaysan saaxiibo waxaan noo qorshaysan inaan dalkayaga difaacno shacab iyo isim iyo wax garad shaqo iyo dumar waxaan noo qorshaysan inaan isdifaacno oo maamulka Soomaaliland ee Muuse Bixin madaxda ka yahay aanu iska saarno dawladda federaalka ee Soomaaliya oo aad maanta sheegteen qoraaladiina inaad iyaga hoos tagaysaan sida nidaamka ama dastuurku yahay idinka qodobada dastuurka soo xiganaya wax fariin ama baaq oo aad u direyso ama caalamka ama Soomaalida kale taba ha waan u direnaa ismada iyaduna way u direen anagu waxaanu nahay dad caayisa ka talinaya oo qabiila oo maamulada ka madax banaan waa u direynaa waxaanu leenahay dadka dad qaranada ee dadka shacabka dhulkiisa ku haysta kula dagaalamaya waa in adduunku wax ka qabtaa anagu ka mid manay nimanka dad qaranada ee dad shacaba oo danihiisa ka tashanayaanuna waayahay aad baad u mahadsantahay adeer waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga.